wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada warkeenna dunida caawa qodobixiisa badan ayaan ku soo gudbin doonaa wararkeenna waanu soo koobi doonaa waxaanu idinkugu heenaa waxyaabo badan oo aad u xiiso badan haddii aanu ku bilowno warkeenna qodobka ugu horeeya kooxda kubadda cagta ee Blugrana ayaa lagu soo warramayaa in jirada A Daily Expressna ay soo baahinaysa in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Blugrana Ernesto Valverde uusan doonaynin inuu isagu kooxda ka diro ninka u dhashay waddanka Croatia ninka lagu magacaabo Ivan Rakitic marka la gaaro bisha June oo isagu soo gabagabobi doono xilliyareedka. Ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamay inuu isaga hulali doono kooxda kubadda cagta Blugrana. Kooxaha waaweyn ayaa waxay raadinayaan xiddigan kooxaha PSG, Manchester United iyo kooxaha kale ayaa doonaya in xiddigan ay helaan isla markaana ay safkooda ku adkeeyaan. Balse bogga rasmiga ee Daily Express ayaa waxaa lagu soo waramayaa 23 jirkan inuu isagu xilaareedka dambe sii joogi doono garoonka Camp Nou sababo ku aadan jacaylka daran uu u hayo iyo wiilka Ernesto Valverde maadaama uu yahay xiddigan. Maalinkan ayaa jacayl daran u haya wiilkan isla markaana waxa uu isagu door weyn ka soo qaatay xilliyadii ugu dambeeyay adiga kubadda cagta Blugrana walow marar badan la arkay in heerkiisa hoos u dhacay ninkan ayaa door weyn ku lahaa Ivan Rakitic xulkiisa qaranka uu ku hoggaamiyo finalka koobka dunida kaalinta labaadna uu ka galay kadib markii xulka qaranka waddanka Faransa koobka ay kaga guuleysteen. Ninka u dhashay waddankaasi Spain Ernesto Valverde ayaa lagu soo warramayaa isagu ninkan inuu diiday in la iibiyo isla markaana wuxuu doonayaa heshiiska inuu cusboonaysiyo waxaana sidoo kale xilliyareedkii hore isagu difaacay xiddigan doortay inuu sii joogo hal xilliyareed oo kale. Nadiga Inter Milan ayaa si weyn u daneynaysa xiddigan in la keeno garoonka kooxda kubadda cagta ee Rossoneri waa Nerazzurri ee garoonka San Siro balse Inter Milan ayaa waxay la filayaa inay ku fashilanto maadaama xiddigan uu isagu haddii uu tobar Ernesto Valverde ku adkeysto Inter ayaa noqon karta mid ku fashilmata walow loogee hore ugu fashilantay Luka Modric inay keento xilliyareedkii hore. Xirka kubadda cagta dunida ayaa waxay doonayaan inay dhageystaan maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ciqaabta lagu soo rogay bishii hore kaas oo iyagu laga mamnuucay suuqa wax ka soo iibsan karin. Kuwan ayaa waxay si qaldan u maamus u suqmaasuqeen amaba wax uu u maamulay marka la fiiriyo xiddigaha ay iyagu isticmaalaan. Waxaa la sheegay xiddiga da'yar oo 18 sano ka yar in iyagu ay keeneen safka hore isla markaana kooxdu ay ku soo biiriyeen. Inta badan maamulka ayaa waxay isku dayeen inay qaataan Rafaan laakiin waa laga diiday oo wararkaas maalmihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayeen in BBC International ay ku warramaysa FIFA inay kulan gaar ah u qaban doonto isla markaana ay dhageysan doonaan mas'uuliyiinta kooxda kubadda cagta Chelsea marka la gaaro 18ka bisha Abriil laga yaabo in laga ogolaado ama hal xilliyareed la siiyo. Nadiga reer Ingiriis ayaa doonaysa in laga qaabo ciqaabtaasi ilaa iyo dhammaadka xilliyareedka isla markaana dib loogu dhigo si xiddiga badan ay suuqa kalibsiga uga helaan isla markaana ay isku dhuudhuujiyaan. Ninka caanka Maxamed Salaax ayaa isagu wuxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan qaabkii uu u dilay xiddiga ninka lagu magacaabo Sergio Ramos. Ninkan ayaa isagu waxa uu sabacad la helay koobkii dunida ee 2018 ruushka lagu soo gabagabeeyay. Ninkan ayaa waxa uu isagu ciyaar xiisad badnayd oo finalka koobka Champions League Real Madrid iyo Liverpool isagu riimaadeen ayaa waxa sabacad lagu helay xul ninkan Maxamed Salaax xulka masaarida uu ciyaaray daqiiqadii 24aad taasoo isagu qaybti hore isagu oo inay ciyaarta laga saaray kulankii Real Madrid iyo waliba Liverpool finalkii Champions League ee Kiev ka dhacay bishii May ee tagtay. Shani labaatan daqiiqo markii maraysay ciyaarta waxay ahayd mid iyagu xidigan isku dhacan isla markaana waxaa la ogyahay in isagu ciyaarta laga saaray kadibna waxay timid xidigan in isagu ilmeenaya garoonka uu ka baxo. Ninkan ayaa isagu waxaa dhaawac jabnina u gaarsiiyay Salaax taasoo hadalayn badan ka dhalitay warbaahinta isla markaana la isweydiiyay xidigan inuu ugu talagalay iyo in kale laakiin 10 bilood kadib dhacdadaasi ayaa waxa uu ka hadlay Salaax arintaasi wuxuu sheegay in ilbiriqsi aad u adag ay ahayd mar waliba oo taasi uu soo xasuustana ay ku noqon doonto mid aad iyo aad u murugo leh isla markaana xaalad aan qurux badnayn uu dareemayo sababo ku aadan xaaladda adag ee uu ka soo maray arintaasi in ay ahayd arin murugo leh. Sidoo kale waxa uu xidigaasi wax xumaana uma soo jeedinin laakiin wuxuu biyay in sport wareysiga uu siinayo sidoo kale kaga hadlay finalka cidda gaari doonta koobka qaramada qaaradda Afrika iyo weliba suurtagalnimada xulka inay ku guuleystaan isagoo sheegay in iyagu inay martigeliyaan xulka qaranka masaariduna ay u tahay mid aad iyo aad ugu farxad badan. Wuxuu sheegay faracaynadu in koobkan ay ku guuleysan karaan sidoo kale wuxuu sheegay in xidiga ay noqon doonto mid cadaadis uu isagu saarnaan doono maadaama waddankiisa lagu qaban doono wuxuu sheegay inuu ku dadaali doono sidii xulkan ugu hoggaamin lahaa. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in iyagu wax waliba ay ku dadaali doonaan sidii ay xulka qaranka waddanka masaarida meel wanaagsan u gaarsiin lahaayeen. Tobriyo hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ninkan oo isagu soo qabtay kooxaha waaweyn Chelsea
ريال مدريد iyo kooxaha kale inter milan oo guulo muhiim ah kula gaaray waa jose mourinho ayaa lagu soo warramayaa inuu noqon doono kooxda kubada cagta psg macallinkeeda ciyaareedka soo socda wararkaas iyo warbaahinta oo idil waxay sheegayaan in ninkan uu isagu noqon doono mid hoggaaminaya kooxda kubada cagta psg ninkan ayaa waxaa cilaaqad xoogan oo aad u weyn kala dhaxaysa ninka milkiilaha waa kooxda kubada cagta psg ninka lagu magacaabo nasser al khalifi ninkan ayaa xiriir wacan uu kala dhaxayaa gudoomiyaha kooxdaasi isagoo doonaya nasser in mar kale kooxdaasi uu keeno markii ugu horreysay psg iyo riyaalka waddankaasi liigoonka sidoo kale ninkan ayaa guulo muhiima la gaaray kooxda kubada cagta inter milan oo waqti uu leelinaya sidoo kale horyaalo badan ayuu u qaaday chelsea real madrid ayuu sidoo kale meel wanaagsan ka gaarsiiyey champions leaga iyadoo muddo meelahaasi ka maqnayd telefood ee dalka faransa ayaa ku warramaysa nasser khalifi inuu go'aansaday marka la gaaro xilli ciyaareedka in ninka loo dhiibo isla markaana kooxdu wax badan uu ka bedeli doono xidiga badan ayaa la sheegay inuu kooxda keeni doono kuwo badan la sii haysan doono ninkan manchester united soo ceyrisay ayaa suuq la'aan ay ku dhacday ugu dambeynna waxa uu helayaa meel uu macalin ka noqdo waxaa la filayaa thomas tuchel in laga celiyo kooxda walow cilaaqad wanaagsan uu nasser khalifi kala dhacayso laakiin waxaa lagu soo warramayaa ninkan heshiiskiisu inaan la cusboonaysiin doonin isla markaana suurtagal ay tahay isagu inuu aado kooxda kubadda cagta bayern munich wararka ayaa intaasi ku daraya in jose mourinho uu isagu noqon doono tababaraha rasmiga ee kooxda kubadda cagta paris saint germain ninkan ayaa la filayaa wax badan inuu ka bedelo kooxdaasi diaradda sport ayaa waxay soo bandhigtay guulaha muhiimka ee ninkan reer argentine ee kooxda kubadda cagta bulgrana uu ciyaara inuu ku kooxdaasi guulo muhiima gaarsiiyey ninkan ayaa isagu waxa uu ahaa 16-kii bishii Oktoobar 2014-kii inuu 2004-tii inuu matalay kooxdaasi waxaana waqtigaas ilaa iyo haatan uu bedelay wax badan oo ku saabsan kooxdaasi waxa uu noqday mid rikoore muhiima isagu isku qoray waxa uu kooxdaasi ka caawiyay meel wanaagsan inay gaarto kooxdu wuxuu ka dhigay koox doonaysa in meel wanaagsan ay yeegsato sidoo kale meelo badan oo leysu ku caleema saaro ayuu geeyey jirada ayaa waxay tilmaamaysaa ninkan intii uu isagu ku soo biray kooxdaasi inay ugu mahadcelinayso meesha uu gaarsiiyey sidoo kale guulo muhiim ayuu ku tallaabsaday sidoo kale wuxuu ka dulqaaday kooxda kubadda cagta ee real madrid koobab badan oo ay ku guuleysan lahayd ninkan ayaa balansiga dhinaca kale u rogay waxaana awood uu siiyey gobolka Catalonia gobolkan gooni ugoosadka doonaya ayaa waxa uu isagu ka dhigay mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan kadib markii koobab badan uu isagu geeyay kooxda kubadda cagta Blaugrana Messi waqtiga uu joogay waxa lagu soo warramayaa 33 koob in Blaugrana ay ku guuleysatay sidoo hadii lagu daro 3 koob oo iyadoo xilliyareedka la filay kooxdaas inay qaado sidoo kale waxa la filayaa koobabka ay ku guuleysanayso horyaalka koobka Spain koobka boqorka iyo waliba sidoo kale waxaa la soo bandhigay koobabka ay ku guuleysatay 9 koob oo horyaalka waddanka Spain 6 koob oo boqorka 8 koob oo superkoobaha iyo waliba horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League oo 4 jeer ah superkoobaha Yurub oo iyaguna 3 jeer ah iyo 3 jeer oo koobka nadiida dunida ay kula guuleystay 2014-kii waqtigaas ka hor Real Madrid waxay haysatay 69 koob Barcelona waqtigaas waxay haysatay kontoni afar koob laakiin hadda waxaa 89 koob haysata nadiga kubada cagta ee Blaugrana halka nadiga kubada cagta Real Madrid iyadu ay haysato 87 kuwaas qodobkana waxa uu ahaa qodob iyadu ay ka hadashay jirirada sport qodobkan ugu dambeeya barnaamijka hadii aanu eegno warbaahinta dalkaasi Faransiiska ayaa ku warramaysa in adiga kubada cagta Real Madrid dalabkii ugu horeeyay ay ka gudbisay xiddiga caanka ee u ciyaara kooxda kubada cagta ee PSG ninka caanka ee Kylian Mbappe France Football ayaa waxay ku warramaysaa in Florentino Perez gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isagu lacaga mawaali ah inuu ka gudbinayo xiddigan isla markaana u bandhigay maamulka kooxda kubadda cagta ee PSG Perez iyo waliba gudoomiyaha kooxda kubadda cagta PSG waxaa ka dhaxay xiriir aad u wanaagsan kaas oo keeni kara kooxda kubadda cagta PSG oo ogolaatay xiddigan inuu ku biro garoonka Santiago Bernabeu Zidane ayaa xiddigan si weyn ugu qanacsan isla markaana wuxuu doonayaa inuu keeno qalcadiisa wararka ayaa intaasi ku dariyay tababaraha reer France inuu si weyn u daneynayo xiddigan inuu keeno garoonka kooxda kubadda cagta ee Santiago Bernabeu Kylian ayaa lagu soo warramayaa in xiddigan ugu soo biiri doono marka la gaaro bisha June waxaa lagu soo warramayaa Real Madrid 280 milyan iyaduna ka gudbisay isla markaana xiddigan ay keeni doonto halkaasii wararka ayaa intaasi ku daraya in nadiga kubadda cagta ee Blaugrana waa nadiga kubadda cagta wararka intaasi ku daraya nadiga kubadda cagta Real Madrid in wax badan safkeeda laga bedeli doono marka la gaaro xilliyareedka guud ahaan wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagtana intaa ayaan ku joojinaynaa anigoo Cabdiqaadir Qeyskeed in soo saaray sida iyo salaamun min Allaahi calaykum.